marka masjidki baa lagu xaliirinay oo balkaale dadka baraaruji waxa waxa uu sheekoo maxaa qirada adiga soo xajiyo xadki tagay qaalahu taala qaal rasuulullaahi qaalay dadka halkan magaciisa hadii uu ahaa abdirahmaan axmed oo kale halka abdirahmaan axmed ay tahay walaal xaji kormor yiri maadaama ay xadka tagay intaas uma ku sheegri deenta walaal wuxuu yiri ana dad wax garanaya wax uma sheegi kari maadaama aad haatraadeen mac salaam سامي وما سنتهي مركلة هذه هي داودياش انت بدن كحرن برنامج كذا انت بدن كفتن كي شيكوين كي مرتد يا ما ولا ذا انت ولا وش كي انك استود شيكوين كأنا نسكو في عنان هذه لكن انا نسكو ضيو ان انا محاكم كده هذا دور شيك السوق على توكله نبى هاد كار وحود دجنا ميل طول oo dabcan dad yar oo kooban ay ku nool yihiin ama ay degan yihiin tuulada ilbaxnimadu way ka yareed sidoo kale waxaa yara tuulada populationka ama dadka ku nool aad bay u koobnaayeen ninkii xajku aaday ninkii ugu horeeyay oo tuulada ka tago oo xajka booqdu ahaa xajkii uu tagay waajibaadkii uu soo gutay uu soo laabtay tukaamihii iyo meheradihii meesha ku yaalay mid ka mid ah baa lacag deyn ah looga lahaa dadkii tuulada soo dhaweeyay xaajiga soo dhawaada de Soomaalida watan qofku markuu xajka tago uu soo laabto xaajiga loogu yeero ninkii deynta ku lahaa markuu wuxuu isleeyahay ninkii hebel oo xaaji la leeyahay maanta yimid way ku dhacday lacagtaada deyntaheedna waa lagu siinayaa dukaankii buu yimid isagoo maxaa ku jiraahday asxaabtii iyo maxaa ku jiraahday ninkii lacagta deynta uu ku lahaa iyo maxaa ku jiraahday dadkii dhan ay meesha wada joogaan ninkii ganacsadaha farxay wuxuu yiri warniyahu ilaah baa ku keenay waa alxamdulilah waajibaadka xajkan waad soo gudatay maxaa ku raadaa kaalidii deynteedii isii soo saar buu yiri marka boogii ay ku qorneyd lacagtii deynteheed boogii uu soo saaray ninku wuxuu isleeyahay malaha lacagtaadii baa lagu siin rabaa boogii uu feeday magaciisii halkan magaciisii haddii uu ahaa cabdiraxmaan axmed oo kale halka cabdiraxmaan axmed ay tahay walaal xaaji kormor yiri maadaama ay xajka tagay intaas uma ku sheegi kari deyntana deyntaadana marka laha inuu ahaato marka intaas uma ku sheegi kari aad iyo aad soo xajiyo xajka tagayo aad iyo aad weliba soomaalida saamiyay qofka xujeyga ah ama xajka taga ama maxaan ku irahdaa ama u socdo kale aad baa loo qadariyaayo diiniyan qofka dee dembigiisa soo meermaya dabcan isagoo wuxuu soo laabanayaa maxaan ku irahdaa nadiif ah sidoo kale isla sheekadan sheeka la xiriirta ninbaa isna tuula maxaan ku irahdaa sidaasoo kale ka xajiyay dhaqaalo unbuu iska haystay oo xajku iska tagay uu soo laabtay tuulada marka waxaa ka jiro barashada diinta aad bay ugu yareed oo maxaan ku irahdaa diinta in la barto hanaan adag baa laga mari jiray dabcan dadka marka waxay isleeyihiin tuulada maadaama ninkan uu xajka ka imaaday dadka meesha degana ay reermi u badan yihiin malaha waa nin caalima oo diinta wax badan ka yaqaano ninkana xajku iska tago ilaahay unbaa dhaqaalaha siiyey mooyaane salaada inuu saxaaba ku adagba iska daa wax kale u yaqaano iyo cilmi diini iyo maadi toona wuxuu yaqaano marka masjidkii baa looga xaliirinay oo balkaale dadka baraaruji waxoogaa wax u sheeg oo maxaa ku irahdaa adigaa soo xajiyo xadki tagay qaalahu tacaala qaal rasuulullaahi qaalay dadka de ninka muxuu yidhahdaa xajku iska tagay mooyaane wax badan oo isagana marka iyada uu sii hayaba ma jiro maalin walba salaada marka la galo unbuu qaybta dambe ka soo galaa salaada xitaa dadka ma tujiyo masjidka markay dadka salaada soo galayaan unbuu gadaal ka imanayaa gadaal buu kasoo ku tukanayaa dadku waxay isleeyihiin xaajiga muu salaada dadka tujiyo oo uu dadka listi wacdiyo oo dee cilmiga uu hayo uu dadku kaga faa'iideeyo imaamkii baa maalinka dambe qabtay wuxuu yidhi kaalidii dadka baraarujiyo bal dadka kaali wacdi hayo waay ahay buu yidhi salaada dambe ayaan kasoo gaarayaayo idin wacdinayaa marka dambuu yimiday makrofoonka lagu soo dhaweeyey wuxuu yidhi asalaamu calaykum waalaykum asalaam dadku way yaabayin waxay leeyihin maxaa la idin sheegi rabaa waxaan idin sheegi rabaa maad ogtihiin buu yidhi dadkiiba mayay dhaheen qaybna waxay yidhaahdeen haa walaal wuxuu yidhi ana dad wax garanaya wax uma sheegi kari maadaama aada haa tiraahdeen mac salaam
dadkii way tisteen waxa ay yiraahdeen markaa ninka maadaama uu haa yiri oo haadii uu ka sheegtay yiri ama uu sheegayba in haa waxaad noosh waxaad idin sheegayba dad garanayaatiin wax idin ma sheegi karo duurkan dambe yaanan bal ugu dhihin bal ugu heshiiyey markii dambe uu soo laabtay asalaamu calaykum wa calaykum asalaam waxaan idin sheegi rabaa maad ogtiin mayay yiraahdeen ilaan horaa loo tishtay sameen okay ina hadda wuxuu yiri dadaan waxaan u sheegi rabaa ogeyn waxba ma sheegi karaye noo kala wada واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شنبات كش بنكرتها شنيه تون بعد كش بنكرتها لا بعد تنبات كش بنكرتها